حدا waxaa lagu jiraa xilligi dayrta oo gaba-gaba ku dhaw waxa xilligi la filayay beeruhu inay soo go'aan oo dalagi waxaan la yiraahdo rainfed irrigation beeraha biyaha roobka lagu beero halkaas wax badanna kama soo go'in duruf adagna way ku jirtaa xoolihi iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay ama han noqoto biyo yaridii dayrta ama guga oo la leeyahay 185 ilaahay baa og xaale biyuhu aad bay u yaraan doonaa taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo soomaaliyeed oo xoolo dhaqataa ama beeraley dan yarayhiin inay habnoololeedkoodii halis gasho waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhaweyd un lalahaa webigii shabeel la fatahaya ama biyaha ka imanaya dhanka iyo dalalka dariska aynu nahay markaad cabaar ka fogaato webigana dadku biyo yaraan ayay u wildaran yihiin duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30 sano u dambaystay ugu yaraan 20 goor ay abaaro baani ka dhaceen iyo daadad xilliyada qaarna muwaadiniintu ay macaluul halis u galeen waxaan rabaa dadka soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada ugu arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen haddii xaaladdu ay sa ahaan jirtay hadda ma aha hadda bilo ka hor maalmo ka hor isbuuciyo ka hor 6 bilood ka hor ayaa qorshe dowladda ay kasii dejinaysa markabkan aad aragtaan ee baaxadda leh ee 3,000 iyo 100 oo tan oo cunno iyo mataqaana gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay xamar ku soo urur jireen hadda hay'adda Sodma waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo howl wadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliya haddii qaylo dhaanta la maqli jiray arrintu hadda waa ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanay gurmadka la fidin intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimay waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadceliyo walaalaheena Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo halwadeenna kale waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadinimo sannadeedii dambe oo xilli adag oo dalku uu haris galay ay inoo soo gurmadeen laakiin laba shayba inaan halkan ka cadeeyaan rabaa ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno 100 sano ka hor ayaynu mid baayic mushtari iyo mid dowladeed iyo mid diimeedba lahaan jirnay laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-kii ka bacdi bilaabmay gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay haddase intaan waynu isla soo dhaafnay waxaynu leenahay cilaaqaad baaci mushtari oo baahsan waxaynu leenahay mid xiriir labada dowladood ka dhexeeya oo ay wasaaraduba la shaqeeyaan waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqadan ku leeyihiin waxay ku leeyihiin beyska military ee ugu weyn mandaqadan waxaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan maraakiib aan gurmad sinin laakiin inagala shaqaynaya sidii macdanta batroolka iyo khayraadka uu rabbi inagu galladay aynu ula soo bixi lahayn ee u manaafacsan lahayn waa khayraad aynu maqli jirnay oo keliya oo layna oran jiray dhulkiina waxbaa ku jira laakiin aynaan arag iyadoo la baadhayo beryahan dambe isbeddel weyn
أي أرنتاس كيري دونتا أركترا صومالي اللغابة أو دلوغ رمضو دروف أدكوشر أركتراس أي برين دونتا أو بينين دونتا دل خيرات له قار موغودا يقار دهن أو دل كوس يسكوشر بع واحد أوكتين تبا برد حق عيدامة أي نغسيان علاقات كاس رونهانتي استراتيجيك ريليشنشيب لأوران كروي كي يغمدنا وحربنا إنا دولادة تركيدا وهل كانوا سفير كوكتشوغ آدي آدو غم هاد علينو مدح ويلهو ده إيا حكومت دو ده إيا شعب وينها تركيدا أو داتك الصوماليات إيا دالك الصوماليات مروالبا قرب تاغن آدي آد بانو غم هاد علينينا حايد الصدمنا وحن نكوب بغادينينا حوشا وعن إيا هيسو إيا كهورتاق حالد آدك إيا آنا هين وقرمد مركا أي لوكتو تشينيغا دافتو أريد بعد ما سنت. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.